هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أنت هاي تاريخ ذو تهاي لحدة بش رمضان كنا في بغل صدح يا أفرتن كنا بيجن تضبط بش أفراد لبا كنا بيا لباتن وحنا سورة جليلة هي ذم كيس برنامج كتبرعات كي تشندون كاس وشقي مدو لبا شيرة إن الله هنا كبر النبي الله الكريم إنه نوف ليو إن تاين كبدن وهبلو إن ولا على آ وبرنامج كيسك كاشذي إن برنامج كان إن وحا كقيب قاعد تضد محسنينا وخير شعل كواسو شو قدر يدبد به een qadarka lacageed ee soo gaaray waa facekii koobaad ee barnaamijka ee uu furan yahay facekiisa dambe insha Allah inta ramadaan ay dhamaanayso een qadarka lacageed ee soo gaaray waxa weeyaan 1,647 dollar dadka aan ugu talagalay ee barnaamijkan ka qayb qaadan doona waxa isku jiraan agoomo danyar iyo dadkii uu saameeyay ee dabkii ka kacay suuqa waheen ama masiibadii haleeshay magaalada Hargeysa een qoysaska aan ugu talagalnay tiradoodu waxa weeyaan 26 qoys een oo aanu meesha goobta ay ka dhacaysaa maanta ay tahay ama aan ku qaybinayno een iskuulka guriyeysan oo kaaso ka tirsan degmada Maxamuud Haybe een itemyada ama raashinka aan qaybin doonaa insha Allah wuxuu noqon doonaa raashin dhameystiran waxa weeyaan half bariisa half daqiiqa sonkor iyo baasto daqiiq sharaab iyo timir ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kaste oo ku deeqay hal dollar raalaha ka yeelay maali lagu baahi badan yahay inuu ilaahay ka abaaliyo una kaga abaaliyo jannaatihi lcula jannaati lfirdowsi lacla ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas walaalahaya ee barnaamijka aan kala qayb qaadanayna inuu intaana uga dhigo sadaqad maalin ay u baahi badan yihiinna uu siiyo ummaddana waxaan leenahay allah idin ku anfaco mid barakaysanna haydii ka dhigo bisha ramadaanna hayna waafajiya khayrkeeda dadkii noogu soo tamarucay noogu soo tamarucay alaabtan qof waliba wixii uu jecel yahay ilaahay ha siiyo jannatal firdowsa ilaahay haynagu wada kulmiyo muraadada ilaahay ha u sakhiro inta bugta ilaahay ha ku shaafiyo inta badqabta ilaahay ha ugu barakeeyo annagana ilaahay dhammaan shifale ilaahay ha nooga dhigo ummadda noogu soo deeqday ilaahay idinka ajir iyo xasanad allah ka siiyo maxay ahayday waa bil rabadaan oo khayr badan اللهم صل سيدنا مولانا محمد وحاويه أنت بروح أنا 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 شوف أنا الله ما غد دقة هو الله سبحانه سقط قد الله هو دقة وحاويه كي جنة فردوس الله هو بشاري كي وحصد جو وخير الله سي الله بركي أتكا مسلمين تنا وصل دقة أنا دا أنا شوف أنا الله ما غد دقة قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.